halkani waxa weeyaan magaalada Hargeysa, meeshan qurux badan leh sida wanaagsan cajiibka loo habeeyay waa magaalada Hargeysa. Sidaan ognahay, magaalada Hargeysa waxaa ka socda dhismayaal cusub oo wadooyin la dhisayo, beautification process baa ka socda, meelo badan baa la qurxiyey, wax qabad baan arkaynaa. Halkan waa wadadii 200 iyo wadadan waa meel ay iskaga imaadaan wadadan cusub ee la dhisay iyo wadada 200. Halkana waa meel yaro barxada oo goolada. Marka wadadan cusub ee la sameeyey aan hadda idin tusi doonaa waxay isku xidhaysaa wadada Cabaaye iyo wadada 200 si waxaa loo dhisay casriya oo khibrad ku jirto. Jawiguna aad iyo aad buu qurux badan yahay maanta, oo roob ayaa jira shalay ilaa maanta, roob kuma kala qaadin, waa nimco Ilaahay. Marka halkan ka soconaa imika ka soo soconaa waa xagga koonfurta, xagga waqooyigeenu soconaa. Marka wadada si casriya loo sameeyo, waxaa loo sameeyey meelihii ay roadside KIB mariyeen baa loo sameeyey. Sidoo kale aad iyo aad bay teed u fiican tahay, oo meelaha biyuhu marayaan, biyo mareenka si fiican baa loo dhisay si ayna biyuhu wadada ayna wax dhibaata u geynin ama u geysanin, ayaa si wanaagsan loo dhisay. Masha Allah, haraa loo soconayaa. Halkaas waa gooladii inaga horeysa, beautiful. Magaalada Hargeysa shalay oo bishu hayd 16, maanta tahay bisha 17, roobab badan baa ka da-ay. Sida idin muuqatay ilaa maanta roob baa da-aya. Marka daadad badan baa soo rogmaday oo biyo badan baa magaalada kusoo rogmaday. Saasoo kale wadooyinka qaar dhagaxaan badan, ciid badan buu daad ku keenay. Meelo badan waa laga hagaajiyey. Jimcadii Ilaahay baa inoo sugantay. Masha Allah, nimco ku jirnaa asxaabta.
هذا